بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعن او وناكسن داو دالي دلكين بميل كستو اد جوكتان كسو دو وادا برامش وريد كان قلب نمو قدو بدا آد كو داوان دون تان نوحا كميدا قيمها لكلا ايبسادو هوب كسو غيدا مغدشو او هالكي اوغو سر ريسي مرايا وراركي اوغو دن بيه حيسادا مغالا دا بوساسو ايو عيدن كا بوتلان او ودا داق داقاقي كان ناه بي اس افتا بوتلان اسوام او اوغد ديگي دولادا سوماليا ارنتا لحريرتا مسوغ ماسوقا qodobadan ayaad barnaamij wareedkeena galabnimo ee marqaati TV ku daawan doontaan ee daawadeel soo dhawaada waa 9ka bisha December sanadka 2022 fadlan daawade nagu soo biir oo soo follow garee page-kan sidoo kale waxaan ka codsanaynaa muqaalkan inaad noo sii share gareeso si dad badan u gaaro mahadsanid aynu ku bilaawno deganaanshan caga badan ku taagneen ayaa maanta laga dareemaya gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari halkaas oo ay wali isku hor fadhiyaan ciidamada Puntland iyo kuwa BSF ta ee maamulkaasi ee taabacsan agaasimii xilka qaadista lagu sameeyay Maxamuud Cismaan Diyano wararka waxay sheegayaan in jawiga magaalada uu yara degan yahay waxaana haatan daqdaqaaq ciidan laga dareemaya oo kaliya agagaarka madaxtooyada Puntland ee Boosaaso sidoo kalena waxaa jira dadweyne isaga barakacay xaafadaha ka agdhow xariyaha ay ku sugan yihiin ciidamada BSF ta kadib cabsi dagaal oo soo wajahday waxaa sidoo kale bilaawday dadaallo ay wadaan siyaasiyiin ka soo jeeda magaalada Qardho oo dhexdhexaadin ka dhex bilaabay labada dhinac si loo qaboojiyo xiisada taagan siyaasiyiinta ayaa kulamo kala duwan la yeeshay mas'uuliyiinta ishaya balse ma jiro ilaa iyo hadda wax natiijo ah oo ka soo baxay wadahadalada oo lagu balamay inay sii socdaan xiisadan ayaa ka sii dartay kadib markii madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani uu ku gacan saaray go'aankii ay soo saareen ismada Puntland oo maalmihii la soo dhaafay ku howlanaa xalka gaarida xaaladda ka taagan Boosaaso oo ka dhalatay xilka qaadista bishii la soo dhaafay lagu sameeyay agaasimihii taliska BSF ta Puntland General Maxamuud Cismaan Diyano si kastaba ma cadda sida ay wax noqon doonaan halka ay ku dhamaan doonto xiisadan waxaana labadan garab ee ishaya ay weli dhaqdhaqaaqay ka wadaan magaalada dekedda ee Boosaaso isla markaana xarun ganacsi u ah Puntland Soomaaliya wixii ku soo kordha daawadeel dib ayaan idin kala soo socodsiin doonaa barnaamij wareedkeena galabnimo ee Marqaati TV ayaa la socotaan markana aynu eegno qiimaha kala iibsiga hubka ayaa sare kac aad u xoog leh laga dareemaya gudaha magaalada Muqdisho waxaa kale oo korray dhaqdhaqaaqa dalaaleeda hubka iibka kala wareejinta iyo arrimaha la xiriira xog ururin la sameeyay kuna saabsan suuqyada hubka ee Muqdisho waxaa ku cad in qoryaha qaar uu qiimahoodu kordhay 100% 8 bil ee ugu dambeysay taasi oo muujinaysa sida uu dhaqdhaqaaqu yahay mid ka mid ah kuwa hubka iibiya oo magaciisa lagu soo koobay CM sababa amni awgood waxa uu leeyahay waxaa batay qoryaha la iibsanayo siyaasiyiin iyo dad caadi ah waa naga iibsadaan diyaar garow ayaa jira taasna ma ogin mar wax laga weydiiyey goorta ay qiimaha kordheen waxa uu yiri April markii dagaalka dhacay kadib ayay wax walba sidan isku bedeleen ganacsatada hubka ayaa sheegaya in uu jiro hub ururis xoogan oo ka socda Muqdisho uuna kala badan yahay dalabka iyo hubka suuqa yaala iyagoo inta raaciya in aanay tan oo kale dhicin wixii ka dambeeyay sanadkii 2009kii isbeddelka qiimaha marka la fiiriyo qoriga loo yaqaano AK-47ka nooca Kuuriyaanka halkii uu ka ahaa $800 waxa uu suuqa hadda ka joogaa $1,100 AK nooca qarshoolaha halkii uu ahaa $1,000 waxaa qiimihiisa hadda uu gaaray ilaa $1,700 qoriga lagu magacaabo BKM ama dabajeex waxa uu qiimihiisu hadda marayaa $13,000 horeyna waxa uu ahaa $9,000 qoriga dhashiikaha nooca loo yaqaano dabamalayga halkii uu ka ahaa $8,000 waxa uu hadda qiimihiisu marayaa $17,000 qoriga nooca loo yaqaano dhashiika daboolyare qiimihiisu waxa uu ahaa $8,000 waxa uu gaaray $15,000 qoriga nooca loo yaqaano 7ka halkii hore qiimihiisu ahaa $1,000 hadda waxa uu marayaa $1,600 bastoolada nooca lagu magacaabo dhaman cas halka qiimaheedu ka ahaa $1,800 waxa ay gaartay $2,500 bistoolada nooca biljam loo yaqaano qiimaheedii hore $1,800 ayuu ahaa haddana waa $2,500 bistoolada nooca teteega loo yaqaano markii hore waxa ay ahayd $700 haddana waxay maraysaa $1,200 dhanka rasaasta markii la eegana halkii xabad ee qoriga aakaha ah waxa ay maraysay $1.20 hadda waxa ay gaartay $1 rasaasta qoriga BKM kana waxa la iibin jiray $1 waxay hadda maraysaa $1 rasaasta dhishiikaha oo halkii sanduuq la iibin jiray $150 waxa ay hadda maraysaa $250 rasaasta suuga halkii xabo hore $10 ayaa loo iibin jiray haddana waa $20 rasaasta RBJ-ga ama 7kana $9 ayuu ahaa markii hore halkana waa haddana waa $180
haddaba lama oga sababaha ka dambeysa tani inkastoo dalkana uu galayo doorasho sidoo kalena waxaa dhici karta in sare u kacan uu yimid kadib markii suuqyada hubka waagii hore si caadi ah loogu dhex iibin jiray hadda ay noqdeen in loo iibiyo qaab suuq madow ah taasina ay keeni karto in sare u kacan uu ku yimid barnaamij wareedka galabnimo ee markhaati TV ayaa daawadayaal weli la socotaan meel walbood joogtaan waqti wanaagsan ayaan idin leenahay wararka gudaha dalka ayaan oga hadleynaa markana aynu eegno James Iswaan oo dowladda Soomaaliya ugu baaqay ka hortegidda musuqmaasuqa isagoo ka qayb galayay munaasabadda maalinta caalamiga ah ee la dagaalanka musuqmaasuqa ayuu ergiga gaarka ah ee xogayaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Iswaan waxa uu hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay dhismaha hay-ado isla xisaabtanka iyo hufnaanta leh wuxuuna soo dhaweeyey horumarka dalka uu ka sameeyey dhinacyadan waxa uu yiri musuqmaasuqu waa caqabadda ugu weyn ee horumarka wuxuu wiiqayaa dadaalada ku aadan dowlad dhisidda nabadda iyo dib heshiisiinta sidoo kalena wuxuu wiiqayaa kalsoonida shacabka wuxuu wiiqayaa hay-adaha dowliga ah iyo sidoo kale awooddooda ay ugu adeegayaan shacabka Soomaaliyeed iyadoo taa la eegayo qaramada midoobay waxay dhiirigelisay ku beerista Soomaaliya ee dhowaan ay ku beertay axdiga qaramada midoobay ee ka hortagga musuqmaasuqa ayuu raaciyay hadalkiisa axdiga qaramada midoobay ee ka dhanka ah musuqmaasuqa oo ay Soomaaliya ka noqotay xubin dowladeed 11 August 2020 waa aalad caalami ah oo muhiim ah oo lagu joogteeyo lagu maareeyo lagulana socdo dagaalka ka dhanka ah musuqmaasuqa ee dalal badan ragaadiyay waa aaladda keliya ee si sharci ah ugu xiran adduunka ee la dagaalanta musuqmaasuqa qaramada midoobay Soomaaliya waxay soo dhaweysay sida ay uga go'an tahay dowladda federaalka ah dhanka hirgelinta dib u habeynta lagu xoojinayo dowladnimada iyo in la yareeyo nuglaanshaha musuqmaasuqa ballanqaadkan waxaa caddeynaya magacaabista guddida madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa bishii March 2020 waxaan ku boorinaynaa dhammaan laamaha dowladeed inay qaadaan tallaabooyin dheeraada si loo ilaaliyo daacadnimada iyo isla xisaabtanka maamulka maaliyadda iyo sidoo kale tashiilaadka dadweynaha iyadoo la xoojinayo qaababka sharciga ah iyo hay-adaha ee ka dhanka ah musuqmaasuqa islamarkaana la adeegsanayo dhaqangelin adag iyo sidoo kale tallaabooyin ciqaabeed ayuu yiri Mr. Swan guud ahaan caalamka maalinta caalamiga ah ee la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa la xusayaa 9 December iyada oo ujeedadu tahay sidii kor loogu qaadi lahaa wacyiga ku saabsan arrimaha musuqmaasuqa iyo doorka ee hay-addan ee ka hortagta la dagaalanka musuqa warbixin maalmo ka hor soo baxday ayaa qiimeyn la sameeyey waxay Soomaaliya kaalmaha hore ka gashay dalalka ugu musuqmaasuqa badan wadamada caalamka dowladaha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamij wareedka galabnimo oo idinkaga imaanaya Markaati TV islamarkaana aynu si gaar ah uga hadleynay wararkeenna gudaha intaas ayaynu ku soo gabagabaynaynaa daawade nagu soo biir haddii aad saaxiibadana ka mid tahayna barnaamijkan noo sii sheer garee mahadsanid barnaamijkan midka xiga intaan ku kulmi doono dhammaantiyood isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh